بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا ملك الدنيا دعالة زيادة كجوكتان ومركلة ايرو تي في يا برنامج كيني لما قابا حي جبوتي مانتا وان انت بادن كفاق انو ارمها دالك جمهورية دا جبوتي يو حيابها كحيران برنامج كينا مانتا وحنك سوق عندنا دور ارمات وآد مهيمو سيدا غالب كا برنامج كا وحا انو مرتيا مركي سدحاد كابتن عمر علي حسن oo kamid aha saraakiishii sarsare ee jamhuuriyadda Djibouti kaptan Umar waa sarkaalkii dhisay ciidamada commandoska ee loo yaqaan bir waxa uu in badan u soo shaqeeyay jamhuuriyadda Djibouti horena aan uga wareysanay waxyaabo badan iyo meelo badan oo uu ka soo shaqeeyay kaptanku waxa kale uu qayb ka yahay maanta siyaasadaha isbahaystay ama xisbiyada mucaaradka isbahaystay ee loo yaqaan CTD waxa uu u qaabilsan yahay qaybta amniga sidoo kale waa afayeenka u jooga qaarada Ameerika gaar ahaan dalka Mareykanka aan kaptan Umar Cali Hassan markala ku soo dhawow Aero TV waan dhaw yahay waan salaamayaana meel kasta ay joogtiin reer Djibouti iyo dadka afkayga fahmaya iyo dadka islaamka wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh waan dhaw yahay walaal aan waa yahay kaptan runtii markii koowaad ma ahan waa markii saddexaad maanta aynu ka wareysano arrimahaasi ku gadaaman inta badan jamhuuriyadda Djibouti iyo geeska Afrika gaar ahaan Ethiopia, Somalia, Eritrea intaasiba. Soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa marka koowaad inaan wax ka weydiiyo bal xaaladaada iyo reerkaaga iyo caruurtaadii Djibouti joogay waxa ay ku sugan yihiin iyo halka uu halkooga marayo. Waxaan nala wadaag anaga iyo daawadayaasha soo dhawow. Waxa weeyaan alxamdulillaah ala kulli xaal waxa weyn awlaadaydii iyo xaaskaygii dadkoogii bay dhex joogaan wana iska fiican yihiin saad wada ogtahay xaalad iska bedeshay ma jirto oo ah iyagoo loo diiday inaa ma aragtay baasboorada lagu dhoofiyey oo laga qaaday lacagtii oo laga qaaday ma aragtay faylkii looga baahnaa bishii August ena dhaaftay sanadkii hore ila hadda maalin dhaweedna waa loo yeeray oo laga yiri lacagtiina ma aragtay dib niguma celinayno marka waa saddex awlaad oo yar oo loo diiday baasboorradooda in $300 gaadhayso lacag weeyaan sidiiba ma aragtay lagu diiday xaqdarada baa jirta laakiin sida dadkoogii bay dhex joogaan wana iska fiican yihiin marka sababta loogu diidayo arrimaha iyo baasboorrada iyo socdaalkooga waa muhabbad isleedahay adiga ogaantaada marka waxa weeyaan waxa lagu diiday wax kale maaha waa siyaasadan kaga hor imiday waa mucaaradnimada isgarabtaaga aan isku garabtaagay walaalkay duuliyaha Fuad Yusuf Cali saadu ogtahay sarkaalka quraata ee isgarabtaagay walaalkii isagoo ma aragtay Mareykanka jooga anigoo dee caqabaad badan iyo dulmi badan oo laygu sameeyey iyo da Ilaahay oo qoray inaan ma aragtay halganka halkaa ka galo oo waddankaygana sabab u noqdo inuu isbeddel u yimaado sidaasi ahaan baa ma aragtay ubadkayga hostage lagu haystaa oo loo sheeganayaa dowladnimo oo loo diidan yahay marka inay soo dhowfaan iminka awlaadeedii waxay ugu dambeysay sanad iyo barba ay ugu dambeysay xaqna way u lahayeen inay soo raacaan taasina waa arrin kale weeyaan oo taliska diideed inay soo raacaan marka arrinkaasi waa sidaa waa arrin siyaasadeed waa gumeysi ka daran reer Djibouti uu haystaa waa sidaa weeyaan waa yahay kaptan Umar waynu kasii gudbi doonaa su'aashayda koowaad baan rabaa inaan ku weydiiyo dhowaan ayaa siyaasadda ku soo biistay markii hore waxaad nin ciidan ah oo dareeska sida waxaa ka muuqda dhaqdhaqaaq aad u fara badan waxaanu baraha bulshada ku aragnaa propaganda iyo dacaayado badan oo laga faafinayo waxaa jira dad siyaasadda kaaga soo horreeyay oo aad ka dheereysay maxay tahay arrintaasi maxaa kuu sahlay inaad siyaasadda kaga dheereyso propagandadaas iyo dacaayadaha laga fidinayse maxay ku salaysan yihiin marka waxa weeyaan horta waxa la yiri nin isfaan shay waa ra'is nuugtay weeyaan waxa weeyaan at-tawfiiq min Allah wa fijinta ilahi wa katimada innama al-a'malu bin-niyyat niyyatu wal-baniyyatu waxa ugu jiro anuu waxa iga go'an inaan ma aragtay xaqaygii lagu joogjoogsaday inaan u hadlo inaan u dagaalamo wixii aniga soo gaaray oo dulun oo caga jugleena
oo ma aragtay in ma aragtay xaq darra oo cadaalad darra wax aniga iga soo gaaray in awlaadeedii amba jiilasha soo socda in uu gaarin marka waxa weeyaan anigu way iga go'an tahay siyaasiyiinta kale waxa weeyaan inta uu sanadood ku jira anigu uma joogo inaan ma aragtay aan xaggani aan dhaliileeyo aan caay ma aragtay xaggani ula soo joogsado laakiinse waxa weeyaan dadkoogii baa la xisaabtamayaa aniguna ka muwaadin reer Jibuutiyan waa la xisaabtami karayaa laakiin si edeb leh si ma aragtay maskaxa ayaan xisaab weydiin karayaa maadaama dadkan ay yihiin dad doonaya inay dadkoogii ay matalaan marka anigu oran maayo dadkaa waan ka sarreeyaa anigu waxa weeyaan nin askarina waan nahay markii horeba waxaan ahaa ninka diyaar u ahaa inuu waddankiisa iyo calankiisa calanka iga dambeeya inuu u dhinto diyaar u ah wixii xaqdarra dibad iyo gudahaba maanta waxa weeyaan gudaha ayay ma aragtay dad badan ay noo tashadeen oo koox israacday marka sidaasi ahaan ayaan taasi kaga jawaabayaa waa waxa weeyaan wax walba waa niyadda weeyaan propagandadana haddii aan u yimaado dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ashrafu lkhalqi dee propagandada lagu sameeyey calaamaadka akhiru zamaankana wuu sheegay qofkii xaqa sheega waxa weeyaan wuxuu noqonayaa beenaale qofkii ma aragtay suluxa doonaya ee laba walaal inuu isku heshiisiiyo waxaa lagu sheegayaa qabiileystaa lagu sheegayaa marka propagandadani dee waxa weeyaan taliskani waa talis maaliyad haya oo wuxuu farageliyey reso socioga social mediaha ayay aad iyo aad dad aan bilowgii moodinay inay dad mucaarad yihiin ayaa dee runtoodii waxa weyaan runtu isma qariso ayaa muujiyey oo attack gareeyey oo personal attack qofku waxa weeyaan haddii aad dhaliishid politikiisa dee waxaad oranaysaas waxaase waxaa laakiinse propagandada waxay u dhaqmayaan sida mafiyaga mafiyaga waxay u dhaqantaa adiga haddii lagu soo gaadi kari waayey dadkaagii oona shuqul ku lahayn baa la cambaareynaya marka tusaale waxaan ka soo qaadayaa radio bukaaco oo reer Jibuuti ay dhegaysan jireen laakiin maanta dad fara badan baa arkay inay tahay radio dadka maaweelinaysa oo sheegaysa ma aragtay ismaaciil cumar wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey iyo xaaskiisii oona ma aragtay maaweelaad u jooga laakiin xal siyaasadeed oona u joogin oo siyaasi kaste ayay caay ula soo joogsatay laakiinse anigu shaqsi ahaan been ba iga sheegtay radiogaasi waxay tiri mushaahar buu qaataa isla maalintii ku xigtay waxaan soo dhigay waraaqadahaygii bankiga oo tusaya inaan mushaaharkayga la joojiyey dee dad muslimiina haddaan nahay wax ka weyn dhaarta ma jirto waana u dhaartay reer Jibuuti oo gabadhaa waxaan idhi halkaas u joogsato ha dhaarato way sii dhaaftay waxay tiri dadkiisii baa dowladda Jibuuti ka shaqeeya dadkiisa shaqada ha laga eriyo bay tiri marka qof siyaasi oo caynkaasi ma aragtay inuu isbeddel Jibuuti u keeno muu karayaa qof siyaasi kale haddii aad siyaasad isku haysatiin siyaasadiisa dhaleeci waxaa dhacday kadhacami ood xaggan kusoo macsuumtay oo fruitka ka mid a gabadh uu adeer u yahay oo Jibuuti u dhooftay oo hooyadeed ku bugta noorka ayay tiri inaadeertii baa Jibuuti joogta hooyadeed ba u tagaysa halkay halkaa bay joogtaa dowladdii bay ka leedahay ha la qabto oo ha la xiro leesh kadhacami baa walaalay marka waa waxa weeyaan dad mafia weeyaan oo dadka khaldaya manipulation baa la yiraahdaa propaganda la yiraahdaa iyada marka waxa weeyaan de waa shaqsi oo la isticmaalayo laakiin waxaa ka dambeeya systemka ee Jibuuti ma aragtay doonaya inuu kursiga u xajisto uu dadka ka weeciyo halganka runta marka waa propagandadu way badan tahay waayahay waxaad kabtan waxaad caraba ku dhufatay waxaad tiri xisbiyo ama dad aan mucaarad moodaynay ayaa nidaamka jiro mudan Ismaaciil Cumar Geelle la shaqeeya dadkaasi marka siday mucaarad u noqon karaan haddayba xisbi xaakimka la shaqeynayaan aragtidaada marka waxa weeyaan qofku wuxuu Ilaahay maskax siiyey annaguna waxaan u joognaa haddaan cilmi baranay cilmi diineed ha noqdo iyo cilmiga kaleba haddii aad tahay inaan dadka indhaha u furno oo aan ku qancino inay dadkan aan ahayn
dad ma aragtay reer Jibuuti matali karaya hadda anagu xisbi aan xaga ka dhaan ka dhaleeli doona ma jirto laakiin waxaan dhaleelay maalmo dhaweeyd wixii Ethiopia ka galay aan xisbiyaal ba jirta oo pressure la saaray oo laga yiri hadii aad ka hadli weydeen xasuuqa dhacay meesha 400-800 oo dad lagu gumaaday iyako oona dema aragtay oona hubsan wixii dhacay dagaalkana 4 sano uu socdaa waan ka hadli doonaa anakuna Jibuuti baan la yiraahdaa labada qoymadood xagga ku nool waa walaal weeyaan marka dadkana waxay doonayaan inay matalaan reer Jibuuti oo qoomiyaduhu ay u dhow yihiin laakiin waxay ummada tusiyeen shucuurta qabiileed inuu ka weyn yahay siyaasadooda shucuur qabiileed inuu ka weyn yahay shucuurta wadanimada ee reer Jibuuti waxaana weydiistaan ugu inay saxaan weyna ogyihiin waxay yihiin anagu nin hadalkiisa ma aragtay qarsada ma yihi walaalkaaga inaad runta u sheegtid inaad ma aragtay calool anagu kuma xajin karo wax marka waxyaalaha kale jira siyaasiyiinta waxaan ka yiri shucuurta yeenin qaadin dhexdhexaad noqda wixii meesha ka dhacay hal hubsado arrinkan waan ka hadli doonaa su'aalada de soo socda ayaan kaga hadli doonaa marka reer Jibuuti waxaan ka leeyahay inay u fiirsadaan bal qofkii dhaqdhaqaaq u sameynaya qofkii caawimaad ula imanaya qofkii banaanbaxyo u sameynaya qofkii naftiisa u huraya laakiin qof maaweelaad iyo caay iyo personal attack ma mateli kale oo bulsho ummadna ma hogaamin karay waayahay mudane captain Cumar waxaynu social mediaha ka daawanay idinka ka xisbi ahaan ama ka ururkiina ama hay'adiina idinkoo dad badan oo reer Jibuuti caawinaya waxa kale oo aragnay ama inta badan idinkoo u hadlayo dulmane dowliye Fuad oo xaaladiisu weli ay sidii hore intahay dadka aad caawisaan maxaa idinku dhaliyay dareenkiina muxuu yahay maxay tahay yacni xiriirkeeda ka dhexeeya idinka iyo dadka dhiban ee ku nool jamhuuriyadda Jibuuti halkan waxaan saxayaa horta xisbigeena maaha CTD maaha waa anagoo shakhsiyan Cumar Cali Xasan iyo rag asxaabaan ahay oo Mareykana ma aragtay waxaa hay-adda sameynay la yiraahdo independence.org oo ay tahay inaan ummadda tusno waliba Mareykanka khaasatan xaaladda reer Jibuuti ay ku nool yihiin xaalad cakiran inay tahay inay xaaladaasi isku bedeli karayso ma aragtay xaalad ma aragtay xun ilaahay nooma keeno marka inay iyakuna ay wax ka qabtaan caalamkana inay arkaan meeshaas yar ee waddanka yar dulum inuu jiro faqri inuu jiro inay ma aragtay rag iyo dumar oo yar isbaahaystay inay la wareegeen marka waxa weeyaan waa runta dad fara badan baan caawinay mika waa 11 bilood propagandada marka dadka doonaya inay yiraahdaan kabtankani waa nin Soomaali naceeba waa nin Ciise naceeba waxaasi ayay ka gubanayaan waxay ka gubanayaan nin muwaadina oona qabyaalisti aan ahayn oo dadkiisa caawinaya oo wixii la qabanaya halkaas soo dhigay way nagu qasbayaan moogtahay inaan tusino waxaan dadkiina u qabanayno wax la taaban karay inay tahay ee halkaas soo dhigaya ilaa ma aragtay alxamdulillaah wax kastaan qabanana ma tusino ajarkii baan la hadhinaa moogtahay laakiinse dadkan waxay nagu qasbayaan inaan ummadda tusino talabaad dhiirigelin bay tahay inay dadka kale ee shaqeynaya qurbaha joogaan inay jeebada wax faraha la galaan inay dadkooga xasuustaan marka anigu shakhsiyan waxa iga go'aana ilaa ma aragtay naafta ugu dambeysa iga baxaysa ilaa maalka ugu dambeeya aan leeyahay inaan la qaybtamo walaalahay inaan ma aragtay dadkayga la qaybtamo leesh adduunkan waa laba cisho aakhirana waxa weeyaan waa ta loo shaqeysanayo marka social media-ga waxaa dad badan baa jirta way qoran yihiinna ha noqoto Riida Ciisa ha noqoto Nabadi TV ha noqoto Ciise Media Network ha noqoto Cukaar TV rag fara badan ayaa xaggaa soo joogsaday oo waan ku dilaynaa bay yiraahdeen Ilaahay baa wax dilay dee waxaan ka yiri raggaasi markii horeba nin dareys gashanaay oo rag Al-Shabaab la yiraahdo la dagaalami jiray oona dee markii horeba dhimasho ku talagalay baan ahay dee xaqaan ku dhiman raggaana weynay ogaadaan magacooga inuu qoran yahay hadday wax igu dhacaan anigu waaba ku talagalay xaq inaan ku dhinto laakiinse waxa weeyaan raggaasi iyaku meeshay mari doonaan aniguna dadkan ka dhashay dad mag qaatana ma aha waxa weeyaan raggaasi lagama hadhi doono
مركا بغداد بغداد هسكو وطن أنا أقول لكن وحن ذات كاسي إن أقول وانين لها إن النبض ذاك الشقيان ذات كان وذات قربها الجوجا كوفي جوجي بحاجة كعبان يكو حلكا كل راح يسنا يا أي ذات حول دقتا أو حبها يسنا وربعاند ذو ذا أفر سنة أي يسكدريين عفر يا عيسى أو قومي ذا هكلنا عايين نك بر بوح وعيس لا يرادو فيديو جيسة ولا قدر جي مجا عيسى ميديا نتورك يو مارك كوسو قري جري أقويان نبضن ويجران وحورون لهاي نك عسيا سك قبلنا ومدوه نقدر يا ذا وذا بلا الله وعيسى بجرا ونقدر أنا كمارك تي سي جديدة أو في عن نك عسيا لكيسة وحو كعينيي طبو كعينيي أو وحو أورانيي قد برسي عيسى عرب مرتبة جبوتي كويهين عفرتنا إيكو إدب هديكو جوغي وين وحسوقنا وعند قاون في النبي أمد داس أورن هرني وحان كأورن لها آخر دينا وح أطورا نبات كالشقاية علادة وحا كود انتا ويل ويل كمرد شو إلهنا نبات داو سعولي الله وضا ولا ويهي إسلا قدب كان وليكو جرنا دولي فؤاد بالحالة ديسي إيا حالكي وحمريان إيا وحا إسكب الدلي أناقي داوضي عشان الله وداك أنا رأيكي سوان لحرير سيهي الحمد لله ساكا أنا قونا بين شيئين وقودن بيسي أو داد كميدا رأيكي سيهي آدك أدو أيا إي شيئي إني إنو آدي آدي ماركتي أن إسكنو ليهي وإسكفي عيهي إنك استيدي أو نكاسي كليد مورال كيسا وحلي رادو ماركتي أن لطابتي oo maskaxda laakiin waxa weeyaan in waaninan aanu duceynayno ilaahay baa iska ilaalsanaya ninka quraatana uu soo baxay idreeskiisa u tiriyay 20 sano anigoo meel fiican ciidanka kaga jira wa aniga weeyaan raga igu sheegaya unsuri maxaad u qabatay baan leeyahay ninka Fuad Yusuf Cali halkana waxa weeyaan in dhowr in banaan baxyaan u sameeyay waana u maqanahay isaga ha noqoto Yusuf Maxamed Cali Gabase نيكا ما عرقتي جمهوريغا ان عمر محمد داود وانين فريد ولالكي با كجرا او هوغامياشا حزبغا هوبيسن فريد لكن اسغو وارير تجرا وانين ما عرقتي او سيفيل اويان او بولشادامس كغا جيري وها لوغو خري ولالكا با ما عرقتي كاسو حدلي جبهد ايو لا حدلي راديو بوكاو سيدي با نيكي لو تابتي او دب لوغودا لوغو ريدي ماركا وها ويان ان نيكاسي وسكا فيعانيا وانا دوينينا نيكاسي هدي واحد قاران يرقى يبرخد عبد الوهاب علي عدم ولو أرجو صندونا رقاسي لو ما لو يعني لقى ما حري يرقاسي ولو دي ما نيرقاسي. أوكي وياي هاي كابتن وحن وجد بينا قطب كأورانا يا أرنتا أيضا ماذا وعاد عديكو عاد إن بدن عاد أجاور هيسيد سد حديث سنة قدام بيسي أما أفرت سنة قدام بيسي بعني راهدو أرمها أيضا كا الدفاع جمهورية جيبوتي xaaladooda waxa ay maanta ku sugan yihiin waxa aad kala socoto isbeddelka dhinaca kaga imanayo bal muxuu yahay nala wadaag alhamdulillah rabbil alamin in waxa weeyaan in kulad niwal badibti sala weyn laakiin anigu in waxaan hoos u eega in dad badan oo iga dhibaateysan ba jira maanta dad badan oo waxayna cunaan jirin laakiin dhibaatooyin fara badan ba iga gaaray oo xaq daraa ان انت انا قوتدا بير غانت كو دغين وحانا ها كو خيغينكا دوكسيغا ميليتري اي ما عرقتي حسن غوليد لو يقانو هولول كو يالا وا ميشا بعد لا غاجرو عسكريا ماركا كو خيغين بانو اها عمر علي جيدي غاشان له سرايا حكوميهي وحا لو دراي ان ريتايرمنت با لو دراي ماركا انيغو ان ميشا قبسده كو خيغينكي سانها سندنا وحا كشقيني ديبهابينتا een dhalinyar oo 500 gaari sana ayaan u ahaa een agaasimaha toobarka ku xigeena waan ahaa marka waxa weeyaan hadii la keenay lahaanin iga sareeya oo deega aqoon badan oo dagaal soo arkay oo leeygu bedelo oo la yiraahdo war ninka baa la dhigay waan u golaan lahaa waxa la keenay sarkaal ana waligi dagaal gali ana waligi ciidan hoggaami aniga la Soomaaliya 2 sano iyo buuraha baan ku jiray dagaal baan soo arkay tababarna waxa weeyaan de tababarkayga waa la wada arkay waxa la keenay nin ka shaqeynayay xafiis waxa loo dhigay ina zakariye generalka ee 90 jirka ee meesha qabyar lagu soo dhigay inankiisi
ayay asxaab yahayeen sidaas daraadeed ba meesha ninkii loo keenay iyo qabiil baa lagu keenay waan ogolaaday waxaa laga yiri jeneraalka markaan ka yiri meesha maxaad iga qaaday wuxuu yiri nin baan ugu ballan qaaday adigu waxaan ku siinayaa ciidanka commandoska biir waan ogolaaday hase yeeshee cali coon baa la dhigay dhul bannaana uuna dhisnayna oo shimbiraha xagaagu ma aragtay ee daataan waa la iska garanayaa cali cune waxay u dhowdahay somaliland xuduuddeeda xeradii waan bismillaystay anigoo caqabaad fara badan oo xaggaa iga gaadhay waxaa saraakiil fara badan oo gutooyinka kale isku dayeen inaan hoos imaado sida ay lacagta cunnada iyaku ay u manajgareeyaan siday ma aragtay lacagtaasi waa inaad ogaatid gutooyinka oo dhan dadkaa hor jooga dhowr iyo toban sano ayay hor joogaan ka ugu yar baa lix sano hor jooga amba shan sano hor jooga lacagta ciidanka lagu tala galay ee cuntada loogu hagaajin lahaa xerada weynka lagu dhoysi lahaa boqolkiiba waxaa laga isticmaalaa in yarun baa lagu isticmaalaa inta fara badanna aqalay ku dhistaan madaxdaabay maaragtay iskaga aamusiyaan sidaabay isku xajistaan inay taladaa u xajiyaan marka anigu caqabaad fara badan ayaan la kulmay dadna waan ka qaadi jirnay oo ardaya oo cali cune iskoolka damarjoog baan geyn jirnay maadaama in iskool dugsi sare ay jirin cali cune gaadhiga militariga quraataan haystay bilowgii anigoo shan boqol oo nin xakumaya ciidankana waxa weeyaan gaadhiyaashiisa oo dhan CCO-da xero la yiraahdo ayaa lagu haystaa halkaabay ku daxalaystaan halkaabay ku dhammaadaan ciidanka sidaaba loo cuuciya cunaha la qabtaa marka waxaa heer la ii gaadhay ina ardaydii lagu guro shandaduhooga sigaar lagu guro counterband oo gaadhigana loo joogsado damarjoog cantar meel la yiraahdo oo inta lasoo gaarin damarjoog ninkaasina sarkaal oo jufada ka mid ah taliska mamaasaneed dad badan baa le mamaasan naceeb buu qabaa kabtankani laakiinse anuu ragga dhibaatada i gaarsiiyey magaacdooda iyo qaabka ii gaarsiiyeen rag mamaasanay ahaayeen raadiyoyaal fara badan mucaarad fara badan aqoonyaan fara badan ruqiyaha noqoto gabadh la garanayo oo qoraala farasiisa cabdiraxmaan oo maalin dhaweed isagana qaatay international prize dad faransiisa ayaa qolay inaa la mamaasaneeyey dowladda jibuuti ragga haysta difaaca amniga businesska iyo halbowlaha waa iyaka dad kale oo qowmiyadaha kale kasoo jeeda oo systemka ku jira way jiraan laakiin dadka maanta xukunka haya waa ragga beesha ciise cabdiraxmaan ceeleeye ee la yiraahdo bafur labe badaraxaan reer cigaal raggaa mamaasanka ayaa nagu xadgudbay shalayna nin video oo reer ciise beesha ciise kasoo jeeda oo aada loo yaqaanaa soo dhigay oo runtii sheegay oo yiri annaka oo ciise haddaanahay waxaa nagu xadgudbay oo na jilba joojiyey waa beesha waa waxa weeyaan waa cabdiraxmaan ceeleeye oo bafur laba oo reer cigaala oo badaraxaan marka komandaan cilmi xirsi ninka looy cadda xakuma ayaa ka dambeeyey falka oo gaadhigaa doonayay quraataan haystay inaa layga xiro sidaan ma aragtay aan dee haddeed aan cillo xaggaa ku joogo sarkaalka ka dambeeyey isaguna reer cigaal buu ahaa askariga ka dambeeyey isagana reer cigaal buu ahaa magaacdooduna xaggaabaan soo dhigi karayaa wixii qaabka igu dhigeen marka taliska ninka haystana ciidanka jeneraal zakariya sheekh ibraahim baa la yiraahdaa xaq baan u lahaa inaan xaaskaygii inay soo raacaan maadaama ay tobabarkayga laba sano uu ahaa waa ii diiday saddex bilood baan ku joogay markaa xaafadaydii markaa layga qaaday lagala wareejiyey meesha anigoona waraaqad la isiin anigoo xeradii dhisay ciidankii dhisay oo caqabaad intaa leg waxaan kusoo gunaanadayaa askartayda markaan hurin amba laba hurin aan fasaxa u dirayay laba gaadi oo quraata gaadhigeegi iyo gaadhiga weyn ayaan laba boqol oo nin toban jeer ka kala noqonayay cali cune ilaa damarjoog damarjoogna basas oo rayida oo siviila ayaan wallaahi oo billaahi u kareen jiray sida ilee jabuuti ay u gaadhaan waxaasi oo dhan waxaa la diidi jiray inaan ciidankeygi fasax siiyo ciidan oo tobabar adag oo haddaad fasax siin oo xaas leh waxaa la doonaya un ciidanka buuqoogii probleemkeygana ku jiro gaadhiyaalna inaan maaragtay bishii la iisoo diro oo ciidankaa ku fasax geliyo waa la ii diidi jiray dhibaatadu markaa ma soo koobi karayo duushashka oo maaragtay la jajabin jiray ma soo koobi karayo caqabaad fara badan baa iga soo gaaray raggaasi yuusuf duuliye fuwaad yuusuf cali
ninka uu xiran yahay waa nin ma aragtay mamaasan oo bafur laba ah oo taliyaha ma aragtay ciidanka cirka oo wahiib loo yaqaano wahiib kaleenle ayuu u xiran yahay baadil buu ugu xiran yahay taliyaha ma aragtay badda taliyaha jamhuuriga taliyaha xeebaha taliyaha oo dhan taliyaasha oo dhan waa soo dhigay waraaqadaasi 99% waa reerkaa weeyaan marka anigu nin qabiilaysta ma yihi dadka nacayb kale dee ummadda ha kala saaraan baan leeyahay weeyahay kabtan qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan soo galnay waxaa jira xiisad baryahanba ka aloosneed ama ka taagneed dhinaca dalka Ethiopia xiisadaasi waxay u dhaxaysaa qoomiyadda canfar iyo beesha ciise deegaanka loo yaqaano gobolka shiinile ee maanta loo yaqaano city galbeedkiisa haba u bandaato magaalada ama meesha la yaado garba ciise arrimahaasi maata ayaa la laayay baa la leeyahay dhib badan baa ka dhacay baa la leeyahay labadaasi qoomiyadda canfar iyo beesha ciise dhib badan baa kala gaaray arrintaasi idinka ka reer jabuuti ahaan sidee idin saameyneysaa haddii arrintaasi sii ballaarato shacabka canfar iyo ciise ee jabuuti deganse sidee ugu foojigan yihiin ama ay u og yihiin dhibaatada xagga iman karaysa waxaan leenahay horta waxa weeyaan wixii dhintay ilaahay ha u naxristo wixii gacan xaq daran ay dishayna waxa weeyaan dee ilaahay xisaab ayay u taalaa dadka mas-uuliyiintana ayay mas-uuliyadda dul saaran tahay ee ummaddaasi ee qeyladhaan dirisay ee lahayd bal na kala dhexgala waxa weeyaan cafar iyo ciise waan sheegay anigu dhexdhexaad baan u ahay inkasta rag cunsuriyiin ay doonayaan inay igu qasbaan inaan dhinac u beer maaragtay u leexo waxa weeyaan walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa layidhi ilaahay wuxuu yihi muslimnimo ku dhimo anigu cafarnimo kuma dhimanayo ciisenimo kuma dhimanayo carabnimo kuma dhimanayo nin aan ka cabsanaya ma jirto wejiga ilaahay unbaan anigu doonayaa marka waxaan leeyahay ummaddii meesha ku dhimatay xaq daro lagu dilay wixii meesha ka dhacay waan cambaareynaynaa annagu laakiinse waxa weeyaan anigu waxaan urun karin oo qur-aanka uu sheegay ilaahay wuxuu yihi tabayanu hadduu yacni war aynu soo gaadho waa inaad ma aragtay warkii aad hubsatiin waxaa la sheegayaa 400 ilaa 800 oo dad ma aragtay lagu laayay oo lagu gagowracay wax caddayna oo dowlad dhan oo dhisan oo ethiopia inkasta maanta ay dowladdaasi ku dhowdahay inay burburto amba ma aragtay oo proof oo aan ahayn ma oran karayo anigu laakiin waxaanu ahayn raggii ugu horreeyay ee yiri war ragga ha la kala gaaro xaggan waxaa ku macsuuntay adigu mahdi ibrahim god July 5th waxa weeyaan waxaa u dhexaysa iminka 26 cisho halkan buu ka sheegay in la isku durayo dadkaasi sida looga jeediyo halganka aan wadno reer jabuuti oo laisku diro labada qoomiyadood CTD-ga waxay soo dhigtay press release oo maaragtay war saxaafiyad baan soo dhignay oo aan niri war balbala waxaa ka dhacaya halkaana waxaa ka dhacaya jabuuti baa ka dambeysa ismaaciil cumar ma wuxuu kari waayey soomaali weyn buu u gogol xaaray inuu labadaa qoomiyadood ee walaala ah ee islan lool ee kala maarmayn inuu u goglo inay maanta iraahdaan dee ciise waa ciise nina nin carama dheero oo raggaas ismaaciil baa noo dhaama anigu waan ka xun yahay anigu waxaan leeyahay muslin waa muslin muslinnana carama dheero ciisenimadu anigu waxa weyaan waan jecel yahay cafarnimadu waan jecel yahay qofku inuu tolkiisa xaq inuugu soo baxo inuu nabadda uu jeclaado ayaa fiican laakiin inuu dagaal inuu iraahdo waxaa la xasuuqo war haa la aargoosto dee berri ciise aargoosan saan dambe cafar baa aargoosan laakiin waddankayga aniga jabuuti way saameynaysaa wayna bilaabmatay laakiinse xaggan waxaan ku hambalyeynayaa dhalinyarta reer jabuuti ee tare jibusien avantu annaku reer jabuuti baan la iraahdaa markaa reer jabuuti waxaa habsaday dad ethiopia oo ku dhashay oo aan soo dhoweynay oo wax ku noqday oo maal ku yeeshay waxaa ka mid a anigoona carabkayga rogrogeyn ilyaas muuse dawaale waxaan leeyahay dadkaagii haddaad wax u tari lahayd war 4 bilood bay sheeganayn inay go-doosanaayeen ciisaha oo ay lahaayeen na soo gaar markaabaad ragnimadaada muujin lahayd baan leeyahay markaabaad wax u qaban lahayd markay falku uu dhacay kadib maaha inaad meesha hanti counterband badan inuu isaga uu ku leeyahay inuu ka hallowday waa la og yahay waa la sheegayna pruufkana waa la soo dhigi doonaa laakiin walaalahay ciisaha waxaan ka leeyahay samir iyo iibaan afartuna waxay leeyihiin dad baa nagaga dhintay dowlad deegaanka
iyo dawladda federaalka iyo gandada iyo ugaaska way saxeexeen inay degmooyinkan ee gadaamaytu la yiraahdo afartu gadaamaytu ethiopian ay gadaamaytu way u taqaantaa ciisuhuna garba ciise u taqaantaa anigu magacaaba la yiraahdaa oran maayo waxaan ethiopiay u taallaa dhexdhexaad baanu ahay ragga cunsur igu sheegayow cunsurnimada waa adiga weeyaan ninkii ku raacayana isagee u taallaa raggan ee markaa yurubta iyo qurbaha fadhiya ee ha la dagaalamo waxaan leeyahay inika taga oo dhaadhaca ethiopia taga oo ka dagaalamo laakiin ummadda reer jibuuti ee nabad ku nool annagu waxaan ka soo horjeedno waa ismaaciil cumar siyaasaddiisa waa dadkaasi laakiin weligay allah oran maayo ciise iyo cafar isku gumaada jibuuti marka waxaan leeyahay siyaasiyiintaan leeyahay baa ku dirayaa culamada ayaan culamaawdiin baan baa ku dirayaa cafarta ciisaha carabta soomaalida gadabursi aanba isaa ka noqdaan war jibuuti fidnad weyn baa laga wadaa waxaad ka shaqaysiin sida loo nabadayn lahaa labadaa walaalood ee isgarab degan eena akala maarmin haddii kale jibuuti bay nagu iman fidnadu waxaan leeyahay haa la nabaday haddii la xaqiijiyana inuu xasuuq u dhacay inay ma aragtay dad lagu laayay oo dumar lagu laayay oo yani wiilal yar lagu laayay aniga waxaan noqon doonaa ninka ugu horeeya halkan u bannaan bixi doonaa oran doonaa masaker baa dhacay genocide baa dhacay mas-uuliinta halkaa lasoo taago waa wallaahi wabillahi watallahi laakiinse waxa weeyaan ma jirto wax proof la yiraahdo video social mediaga waxaa lasoo dhigay oo al-shabaab iyo soomaalidii islaayay oo isgowgowracay oo la arkayo askarigii soomaaliyeed oo xaggani ku sida calankii soomaalida cafartuna waxay soo dhigtay dumarkii iyo awlaadi yaryaraa oo soo ururiyeen iyakoo kale abshira abshira niman laynin anaku oo la ururiyey marka dadkii cunsuriinta waxay soo qaadeen videoga waxay yihahdeen videogan waxaa ka dambeeyey gowra laakiin wax proof ma jiraan marka waxaan leeyahay guddii ha la sameeyo meesha ha la tago wixii ka dhacay ha la sheego annakuna hadduu xasuuq dhacay dadka ugu horeeya ee ma aragtay cambaareyn doona mas-uuliyiintana xagga lasoo taago nabad baan ugu baaqayaa reer jibuuti waxaan ka leeyay mid baan nahay maantana haddii intaad isdirir lahaydeen gacanta isqabsada ciise iyo cafar shaqo la-aan biyo la-aan mushaahar la-aan avenir lahaan gacanta isqabsada ismaaciil cumar geelle iyo taliskiisa ka dambeeya muxuu ugu gugowli waayey nabadda haan iska kicina ninkan baa leeyahay waayahay mirirka ugu dambeeya xisbiyo badan oo waxaa jira mucaarada oo idinka aanan ahayn oo reer jibuuti ah xisbiyadaasi iyaga laftooda maxaad ugu baaqaysaa inay colaadan ay qayb ka noqdaan maxaad ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa horta waan sheegay jibuuti house barnaamijka anigu waan hogaamiyo ayaan ka sheegay waxaan ihi aad baan uga xumaaday oo waxaan taabtay weliba hogaamiyaha xisbiga mrd maadaama uu yahay nin xisbi weyn oo kasoo jeeda ayaan ma aragtay ka xumaaday anigu nin siyaasi caay maayo laakiin daliil waan daliili karayaa reer jibuuti baa nahay inuu representayuu doonayaa siyaasaduna waa las dhaliilaa ma ogtahay wuxuu soo dhigay posti buu soo dhigay facebook buu soo dhigay qoraala isla markiiya oranaya garba cise wixii ka dhacay xasuuqii ka dhacay wax loo dulqaadan karay maaha mas-uuliyiinta xaggaa waa inaa loo soo dhigo taariikhda ayay gashay laakiinse lama caddayn karay xasuuq inay tahay kulley dadkani dhowr cishaal laga yiri meesha ka guura ka dhaqaaqa haba see yeeshee maa la xasuuqay maa la gogowracay laakiin waxaa iska cad baraka inuu dhacay waan aragnay hanti inaa ma aragtay la biliqaystay waan aragnay videoyaasha marka waxaan ka leeyahay mas-uuliyiintani oo ka mid a mrdga oo ay ka mid yihiin raad oo ka mid yihiin model maanta waxa weeyaan dhexdhexaad inaad noqotiin bay ahayd laakiinse soo daba qabta oo halkaa soo joogsada oo waxaan ka wada shaqeyno bal ummaddaasaa la isku nabadeyn lahaa laakiinse wax ethiopia waddan kale oo ma aragtay madax bannaan inaa lagu sameeyo interference wax la yiraahdo oo siyaasaddiisii la dhexgalo oo la cambaareeyo iyadoo oona iman baaritaan madax bannaan ma aragtay waxay tusaysaa siyaasaddu qofkaasi inay liidato amba inay tahay siyaasad qabiileed laakiinse anigu waxaan doonayaa inaan ma aragtay
inaan ma aragtay allahumma salli ala sayidina muhammad aan iska dhaadhiciyo xisbiyaasha inay yihiin xisbiyaal u halgamayaana jabuuti isbeddesho waxaa leenahay war ha laga shaqeeyo inay ma aragtay dadkaasi ay walaaloodaan xal deg degna loo helo dadkana waxaan leeyahay reer jabuuti ee dad kaste haddeeto extremiskan ee reeso socioga jooga ee le haa la aar goosto haa la isgumaado ninka roon reerka ha u haro war jabuuti waxaa u badanba maata metis maxaad ka oranaysiin ninka ma aragtay ee ciise ee dhaleen eena adeer abti u ah dad cafareed gabadhba xaggaa soo joogsato oo tiri mucoyaday waa cafareed ededay waa gadabursi habarartay waa marka waxa wey reer jabuuti waa sidaa mudug tahay marka ha laga shaqeeyo nabadda reer jabuutina qowmiyad kaste waxa weyaan ay ku nool waa loo baahan yahay qowmiyad quraata oo oran karaysa waan ku noolaan karaynaa oo qowmiyadaha kalean xasuuqayna ma jirto walaaltinimada ha laga shaqeeyo ilaahay nabadda ha u soo celiyo dadkaa dhibaatada ku gaadhayna ilaahay ha u naxariisto dadkaa dhaawacmayna waxa weeyaan waxaan leenahay ilaahay caafimaad ha u keeno dadkiina waxa weyaan ha garab joogsada dadka gargaara annaguna diyaar baan nahay dadkaa inaan gargaarno intaa baan u sheegaya reer jabuutina waxaan leeyahay big up baan ka leeyahay la jeunes jabuutiyan laakiinse gacamaha isqabsada oo ninkana iska kicino fuwaad yuusuf cali iyo barkhad cabdulwahab cali cudubna kasoo saarta xabsiga annaguna waan i joognaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii jabuuti maanta martina uu nagu ahaa kabtan cumar cali xasan kabtan waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh